waxaa mar labaad dunida ku soo labakacleeyey xanuunka COVID-19. Soomaaliland waa meelaha aadka ugu daran ee si weyn looga dareemayo, waxaase socda dadaallo lagaga hortegayo. Magaalada Hargeysa waa meelaha ugu waaweyn ee sida weyn dadkuna isku dhex galaan. Dadweynaha kala duwan ee magaalada Hargeysa ayaan mikrofoonka la dhex qaadnay, annagoo wax ka weydiinay saameynta uu cudurka COVID-19 ku yeeshay mar labaad Soomaaliland. Cabaar kadibna waxaanu booqanay goobta ay ka socoto shaqada tallaalka COVID-19 ee bartamaha suuqa magaalada Hargeysa, annagoo kula kulnay dadyo kala duwan oo barta ka qaadanayay tallaalka. Halkan waxaa ka socota shaqada tallaalka COVID-19 oo mar labaad dunida ku soo labakacleeyey, Soomaalilandna saameyn weyn ku yeeshay. Halka waxaa barbarkay taagan qaar ka mid a dadkii tallaalka qaadanayay. Magacaagaada adoo ku bilaabay? Ismaaciil Axmed Cali Baleen. Ismaaciilow, ka waran goormaad qaatay tallaalka? Anugu waan qaatay, dooxaan ka qaatay. Goorma qaatay? June iyo July baan kala qaatay. June iyo July waayahay. Maxaa u dirsaa dadweynaha kala duwan ee tallaalka qaadan ee ka baqaya? Waxaan leeyahay tallaalka qaata, tallaalka ka hortag mooyaane ma laha. Dawo dadka dadweynaha waxaan leenahay war tallaalka qaata, lacag laydin weydiin maya tallaalka qaata. Wasaaradda caafimaadka maadaama uu soo labakacleeyay xanuunkii, maxaad fariin u dirisay iyada? Iyagoo wacyigelintooda wax tiraa in lagu soo celiyo, wacyigelintii hore in la soo celiyo aan u sheegayna, ayaanu wasaaradda caafimaadka gaarsiinaynaa. Soo garamaysa, dadku waa inay wacyigelin xooga la siiyaa. Ma garatay, wasaaradda way ka gaabisataa wacyigelinta. Marka wacyigelintii hore iyo iminka ma jirto baad leedahay? Ma jirtaba, telefoon ma jiro, waxba ma jiro, islaaliya farxad ma jiro. Soo garamaysa, masaajidadii lama kala fogaanayo. Masaajidadu marka tiraa aan kala fogaano way kula yaabayaan. Dee wacyigelin baa loo baahan yahay moogta. Masaajidada in la kala fogaada loo baahan yahay adan. Soo garamaysa, masaajidada in la kala fogaada la doonayo, dadka kala fogaada la yidhi. Soo garamaysa, dee dadkii ma kala fogaanayaan, af xidhkiina ma qaadanayaan. Marka ma waanay aaminsanayn baa inuu COVID-19 soo gaadhay? Ma aaminsan yihiin, waa canaad weeye, wax weeye, gabigooguba wax weeye. War qaata tallaalka ayaa loogu taaglay dadkii. Dad tallaalka qaata, afkana xidha, gacmahana maydha, waa intaa. Soo maad garan. Horta ka hortag buu leeyahay bahalku, laakiin ma laha dawo. Maxaad markaa bulshada fariin u diraysaa? Fariin waxaan leeyahay, qaata qaata tallaalka, afkana xidha, kalena fogaada maca masaajidada. Waayahay, halkan waxaa ka socota shaqada tallaalka COVID-19 oo dunida mar labaad kusoo labakacleeyey. Dadweynaha kala duwan ee magaalada Hargeysa ayaa halkan iska tallaala, oo ah xarunta diyaaradda hoosteeda. Shaqaale kala duwan oo wasaaradda caafimaad ka socda ayaa jooga. Magacaagaada yar, maadaama tallaalkii qaatay, magacaagaada ku bilaabay? Mustafa Maxamed Cali baa la yidhaah. Mustafa, maanta tallaalkii baad qaatay, ka waran bal dareenkaaga. Dareenkaygu waa caadi oo ka meereysanaya in badan. Maxaa markaa sababtaad uga meereysanaysay? Maxay sababtu? Waxa weeye, waxaaba laga yaabaa hadhow in la daydayba sida aynu u daydaynay kaarka diiwaangelinta, kaarka caadiga ahaa, ID kaarka, iminka dirqibaad ku helaysaaba ilaa caaqil doon, ilaa lacag doon, wax gadad doon, mar haddaad helayinba. Sidii oo kale aanu ka baqalla, waxaanu rars ka qaaday taali hadhow kugu noqol casiis. Way marka hore baqdinba ka aad kaarkana maad qaadan qiyaastii? Ma kaarka maya waan qaatay, kaa maalintii horeysan qaatay, ID kaarka iyo ka codka labadaba. Laakiin iminka waa la daydayay. Kuwii aan ugu taag waayo waar qaata ayaa wuxuu nagu tegay inaanu caaqilkii oo birco jooga lala hadlo, oonu dib haddana nidhaahdo waa bal ninkan uun hawl miidhan dee kayuu galay. Marka iminka waxaad ka baqday in kaarka ay saameyn isku yeeshaan? Adeer, intaa sidii oo kale intaanu lagu noqonay ayaa nidhi waarbay doonla, waa ka gidaar walba lagu bixilaya. Way, maxaad wasaaradda caafimaadka u diraysaa maadaamaad maanta tallaalkii qaatay? Waxaan u dirayaa wacyigelinta badiya oo xaafadaha mara dad baanu gaarinba, dad baan waxan baa aqoonsanay weli xanuunkaba dee dad baan aqoonsanay. Marka in baabuurta mikrofoonada la saaro dadka lasoo maro weeye, in suuqu lagu ekaado maaha. Bulshada lafteeda maxaad fariin u diraysaa? Aad ka mid tahay bulshada, waa istallaala baan leeyahay. Istallaalo qaata tallaal, lagu waa luleelay tallaal. Haddaad madani doonto magaalada ciyaala magaalihii hore, waa kan, waa kan, kan kii kale garabka ayaa la eegaa, kalla waa kii oo kale uun ool qaada magaalada. Haddaad joogto tallaalkaaga qaado, ilaa lacag kuma joogay. Aad baad umahadsan. Haddaad waraaqda haysan, hadhow waxaad noqon doonto inaad xafiis dowladoodba gelin haddaad tallaalay. Noof kun dhakhtarkaad maraysa oo lagaa sii baadhaya, haddii lagaa helo dawa nasiibka. Laakiin warqadan caafimaadka markaad haystee tallaalka, meel walba waad geli kartaa. Xafiis dowladeed inaad gelinba ayaa soo socota. Cabdullaahi Yuusuf Cabdi, Telefishinka Caalamiga 15, Hargeysa.